ان علي غوري او كميدا مسؤولين تسرسره حزبك كلميه ان ساد شلي بلا سوتو كوميشنك دروشين واخ كو دواقين ان اني سوره غل هين ان وقتي دورشده اي كو قبسونته غولياشه ديغانك يا وكيلده او اسكو لمانا او لفيلي 19 مارج سنه كصوب اي قبسنت 2019 ان كاس هادلكاسي كوميشكا سو بخصيد ورغت ارتا وح عصب ماها او لما فيلانا هل هران غوان كغه هادلي سوشيال ميديا او حن شيق اني هودا كوسو جيرتو مد كوردنتي اوغو هريسي انتي مصبيحي او حلكا قبطي ان مركا اينو كو هادلينو بارلمانكا يي دورشوي كود نصيب در وي نصيب درنا مر ولبا نصيب در كلا اينو سو ديبيس دور 17 كي سنودود اوغو دنبي تنا وانا نصيب در كلا و ان انغو marka ugu horeysa guud ahaan waxa ka tacsiyeeyay shacabiga Soomaaliland ay doorashooyinkan dib u dhacaya nabarka ku noqdeen dimuqraadiyadoodii ay soo dhisteen ee timaha badan ku joogtay marka xigana waxaan si gaar ah uga tacsiyeeyay musharaxiinta qarkood ay 10 sanadood musharaxiinta ahaayeen حق أوله إن لا دورته هي إيه أنا واحد دورتان. إيه فرصة دي أي كتر تمي لهاين مركز تبع لك الله عليه. أو حق أوله أرورتي أنت جلان بارلمانك إنا كراسي دكوك أبصدان كون كفر دي. وأي شخص نوض ما له دورت. رجع كتير إيه هاد لي أنا. وعيب إنا كهاد لام بيجو نن لبيس ديت كا كم يدي إنه كهاد لا وعيب. way waxay heshiis ku yihiin xeerkii hore tuur ku dambana diid dhibaatada haysata waxaan komishanka ku hadlayay oo akhriyay waxba ma aha horta carqaladda ugu weyn ee hortaala wata xeerkii lagu gali lahaa baarlamaanka guurti labada aqalba oo aan meesha jirin runtii waxyaabaha looga fadhiyo madaxweynahan inuu xal ka gaarina muddada uu xilka hayana waxaa kamid ah إن له هلا برلمان شرعية، إن له هلا جوليان دجال وشرع كفر ديا، إن له هلا جورت شرع كفر ديا. تاس أي إستقال لقى سجيس، وحب بدن كتر الهاي. قل هذا كوميشنكو. مركا وحاجة فرصة ما هذا كأكت هو فرصة ما يقان. هو سمعني لكن اللي بعتد هو حيكون نقطة. ما جرنا يان مسؤولية دودة. إن يهين هي أدى وقصة الرئيسة مسؤول ككاء doorashada waxay fadhiyeen intay doonaan dadku arkaya in hawshii aanay socon doorashadu ay ku qabsoomi lahayd ma hadlayaan dadku waxba uma sheegayaan uma shaqeynayaan oo hay'adihii ay wax kaga xidnaayeen inay daba galaan kama shaqeynayaan waxay sugayaan ilaa inta ay xeedo iyo fandhaal kala dhacayaan markay xeedo iyo fandhaal kala dhacaan ayay sidaa shalay oo kale hadlayaan waa wax laga qaba karaya jirin iyaga isku markhaati furay waxay yiraahdeen marka wax waliba noo dhan yahay lacag iyo sharci iyo wax waliba ayaanu u baahanahay 10 bilood maanta 420 maalmood bay oo ah waqtigii muddada lagu dhawaaqi lahaa waxay ahayd marka 10 bilood ka hor lix bilood ka hor 10 bilood intii xataa aan doorashaduba dhicin ama markii doorashaduba dhacday inay bilaabaan inay yidhaahdaan doorashadu ma dhacayso ee hala dhameeya kaa oo hala dhameeya kaa oo kaa hala dhameeyo maalin heblaayo taariikhda haddii la soo dhameyn waayo waxaasina waxaanu caddaynaynaa marka taariikhda la gaadho oo noqonaysa May 13-keedii marka 13-ka May la gaadho ee 10 bilood doorashada kaarsantay hadii aan la dhameynin waxaanu cadeynaynaa inaanay doorashadii ku qabsoomayn waqtigeedii shalay bay ino sheegay marka deenu bari horaa sheego waa commission aad u jilicsan
waxaan ku diiday wadani inay sabab uga dhigaan commissionka ay lahaayeen madaxweynuhu kala diro inay sabab uga dhigaan doorashada ay qabteen oo ah doorashadii ugu wanaagsanayd ee dalka ka soo ragashay laakiin inay commission liitay yihiin oo habranaya oo aan ku dhiirranayn shaqadoodii oo aan dadkii waxba u sheegay oo galdolooyinkoodu ay aad u tiro badan yihiin aniguma waan qiraya midna anigu aqbali maayo eeddii in la saaro wadani waayo guul aanay lahayn wadani ayaa la siinayaa marka la yidhaah dimuqraadiyaddii soomaaliland waxaa baabi'in kara xusbi yaroo mucaarida oo awood u leh inuu doorashooyinka soomaaliland baabi'iyo waa guul aan lahayn wadani soomaalilandna ceeb ku ah marka anigu ka aqbali maayo commissionku hadday yidhaahdaan wadani baa ka yidhi oo hadlay oo sidan yidhi oo doorashadii dib u dhigay waxaan leeyahay anigu guul aanu lahayn wadani siin maayo waxay sheegeen labada xisbi in ay xukuumaddu ka mas-uultahay eedeynta xukuumadda uu soo jeediyeen xukuumaddiina iyadu lafteedu dhinac bay commissionka raacsantay yaa ka mas-uula dib u dhaca doorashada iminka wariya horta dee xukuumaddani sanad qori jirtaaba waqtigan ay ku soo beegantay waa sanad sanadkiina waxaa laga yaabaa howlo badan oo kala duwan in meesha ay soo galeen eedda koowaad anigu waxaan saarayaa wakiilada ku heshiiyey xeerkii horena tuur ku dambana diid haddii ay iyaga ka go-an tahay inay kuraasidan ka kacaan ama ay doorasha dhacdo xeer baa jira wuu yaallaa haddaana xeerka lahayn waxay odhan lahaayeen kii horaha lagu galo ciddiidaysaa ma jirto marxaladdu marka ay soo gaadho in wakiilada laga quusto ee uu ku qanco madaxweynuhu in wakiiladan oo laga sugaa rajo aan doorasha ku qabsoomayna markaa isaga ayay la ooleysaa goortay doonto ha noqoto inuu carqaladan xeerkan ka hor qaado doorashada oo sidii daahir riyaale u adeegsado maxkamadda sare marka anigu waxaan saarayaa eedda wakiilada